السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا عبد الرحمن أحمد شهده إسلام مركزنا مشرح مدحوينimo kamid musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada 2022 waxaan rabaa baaq ama dhambaal inaan u diro madaxda maamul goboleedyada ee isugu imaanaysa caasimadda dalka Soomaaliyeed iyo waliba madaxda musharaxiinta kale. waxaan leeyahay dalkan waa loo soo halgamay, waqti baa ku baxay, juhdi badan baa ku baxay. waxaa loo baahan yahay tanaasul iyo markino iscafin dhab loo baahan yahay. waxaa loo baahan yahay dadka in dhibaato hor loo horseedin, dalkan dib hor loo horseedin, shacabka in la barakicin. marka waxaan leeyahay baaq Andrea waxaan rajayn doonaa in safgarasho iyo wanaag uu kasoo bixi doono, loona dareeri doono doorasho cod iyo xalaal ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku qanacsan tahay. dhagahana dadka Soomaaliyeed u taagi doonaan. dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waan ka daalnay wixii hore, waxaan rabnaa wax xalaal ah insha Allah taala. waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonimo. madaxdan waxaan leenahay ilaahay xaqayna waafajiyo, wixii rabna ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.